Halkan waa Lido. Waxaa u soo damaashay tag jiray dad aad u badan. Maalmahan oo kale maalmaha farxadda iyo ciida. Maanta waa maalinta labaad ee Ciidul Fidri. Waa ay ka bedelan tahay maalmihii hore marka loo eego dadka u soo damaashay tag jiray. Dunida oo idil waxaa saameyn ku yeeshay caabuqa coronavirus, kaas oo kala xiray. Sanadkan waa sanad kale oo ka bedelan sanadihii hore oo ay farxadda wada qaadan jireen dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Xeebta weyn ee Lido waxay ahayd mid ay aad u adkayd. Xilliyadan oo kale in ushii kor loo tuuraa ay dhulka ku soo laabato iyadoo aan cidi ku dhicin. Laakiin maanta maaha midaas, waa firaaqo xeebta weyn ee Lido, sababtoo ah waxaa cabsi laga qabaa caabuqa coronavirus oo saameyn badan ku yeeshay dunida. Dadka qaar oo damaashaadkooda soo aaday ayaa haddana ku sheegaya inay aad ugu faraxsan yihiin farxadda fantasiyaha ciidda oo ay maanta xeebta Lido u soo aadeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka oo la hadlay telefishinka dalsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaaliweyn, sacabka reer Muqdisho aad iyo aad idin salaamayaa. Magacaygu waa Mowlid Cumar Sinyara, waa ku magac dheer maala fashion. Marka waxaa waaye waan iska ciideysanaynaa damaashaadka Lido, alxamdulilah. Marka shacabka reer Muqdisho aad iyo aad idin salaamayaa. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Magacaygu waa Sabrina Cabdiraxmaan oo ka yimaada degmada Kaaraan. Waxaanu soo ciideystay xeebta Lido, waana ku faraxsanaa maantana ciida. Waxaana salaamayaa dhammaan walaalahayga qaaliga iyo hooyada aabahe, dhammaan asxaabta waa salaamayaa. Ciid wanaagsan aa idin leeyahay, in ilaahan anugu cimri geeyo ciida dambe. Bismillah. Magacaygu waa Caayisha Cali Cabdulla oo kasoo ciideystay degmada Kaaraan. Waxaa maanta ku soganahay badda Lido. Maanta waxay ii tahay maalinta koowaad ee ciidulfidriga. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Faado Maxamed Macalin. Waxaa kaloo salaamayaa walaalahayga qaaliga, walaasheeda Firsan Cali. Waxaa salaamayaa walaasheeda Hidaaya Cali. Waxaa salaamayaa walaasheeda Zahir Muqdaar. Waxaa salaamayaa walaalkay Cabdiweli. Waxaa salaamayaa walaalkayga Cabdiraxmaan. Waxaa salaamayaa walaalkayga Cabdishakuur. Waxaa salaamayaa dhammaan inta itaqaano, inta maqalkayga iyo muuqayga itaqaano. Waa salaamayaa Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka dalsan, magaalada Muqdisho.